ciidamada sida gaarka ugu tababaranka hortaga masiibooyinka dabka ee demdemiska magaalada Hargeysa ayaa ku guuleystay caawa inay baqtiyaan guri ka kooban 5 qol oo dabka kacay. Gurigaasi oo dabku ka kacay ayaan markaasi ku sugnayn waalidintii gurigaasi, hase ahaatee maatidii iyo ubadkii ay ku dhex jireen markii dabku qabsaday. Waxana halkaasi gaaray ciidamada demdemiska magaalada Hargeysa iyaguna ku guuleystay in dabkaasi ay baqtiyaan badbaadiyaan guryihii la jaarka ahaa gurigaasi dabku ka kacay. Intii ay ku guda jireen baqtiinta gurigaasi dabka, ciidamada sida gaarka ugu tababaran ka hortaga masiibooyinka dabka ee ciidamada demdemiska magaalada Hargeysa ayaa si wada jira waxa ula hadlay telefishinka caalamiga Badacas 24 TV oo gaaray goobtaasi dabku ka kacay. Aabo Cabdiraxmaan Farxaan oo ahaa mulkiilihii gurigani, isaguna si gaar ugu mahadnaqay shacabka la jaarka ah ee badbaadiyey maatidii gurigaasi kaga jirtay, iyo sidoo kale ciidamada demdemiska ee baqtiyey gurigaasi. Cabdiraxmaan Ismaaciil ah oo ay maanta gurigeyga caawa u gutay, alxamdulilah cali salaam, waxaan u mahadnaqayaa demdemiska sida fiican ee ay nooga soo gaadheen. Wax cidaho wax naga noqotayna aanay jirin. Waxaan leeyahay dadweynaha aad bay mahadsan yihiin, iyo dowladda sharafta leh aad bay mahadsan yihiin. Saasaan leeyahay, waxaan leeyahay dhammaanteed, maadaama ayna wax dadii ay naga soo gaadhin oo ayna waxba naga soo gaadhin, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan ciidamada demdemiska mudane Cabdixamiid Ismaaciil, isaguna faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay gurmadka ugu soo galeen ciidamada sida gaarka ugu tababaran ka hortaga masiibooyinka dabku. Caawa oo ay rabadaan tahay 25 salaadii taraawixda markaan kasoo baxnay ayaa waxaan laga soo wacay 990 ama 99 leebeer saa u taqaanaan ciidanka demdemiska, annagoo ku sugan xarunta kuna dhintay tukaan masaajidka xarunta ku yaalla, ayaa dheelladu noo timid. Waanu kasoo cararnay, si degdeg ayaanu ku soo gaarnay. Gurigan aad arkaysaan waxa uu ka kooban yahay 5 qol oo midow hool yahay. Guriga dhammaantii dabku waa uu gaadhay. Xilliga dadka demdemiska lagu soo wargeliyeyna xilladanba ayay ahayd. Waxaan dadka u fari lahaa inay haddii ay la kulmaan masiibo dab inay soo garaacaan 999 ama 990. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa mulkiilaan oo yaag jooga guriga leh inuu cawd khayr qaba uu ugu bedelo waqtiga rabadan awgeed. Ciidanka demdemisku waajibkoodii way guteen, guryaha ku hareereysan oo dhanna way ka badbaadiyeen dabkaasi inuu ku soo fido, iyadoo weliba ay goobtu ahayd goob aad u dabaylo badan, dabkuna uu hore u fidayay. Aad baad mahadsantihiin. Ba yaraatee ma jiraan wax dada oo gurigaasi waxyeelo ka soo gaadhay markii uu dabku ka kacay? Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.